You've destroyed not only Stephen's life, but you, his family and friends. You've destroyed your family's life as well as your own. waxaa jira dad badan oo saaxiib ah kuwaas oo inta badan wadaaga arrimo badan oo ay ka mid yihiin inay isku sheegaan wax walba noloshooda ku soo kordho iyo arrimo kale oo badan bal qiyaas daawade haduu jiro saaxiib aad kugu dhow oo ilaa yaraantaadii saaxiib aheedeen kaasoo markii dambe sabab u noqday inuu gacantiisa kugu dilo taasi waa waxa ku dhacay wiilkan lagu magacaabo Stephen McAfee wax walba oo noloshiisa ah ayaa hal mar isku bedelay si la yaab iyo naxdin leh wuxuuna ku waayay noloshiisa haddaba intaan bilaabin muuqaalkeena maanta hadday tahay markii kugu horeysay ee aad soo booqato jeenalka fadlan ku soo bir adigoo saaray subscribe si muuqaal walba aan soo gelino uu ku dhaafin like-tana nagu dhiirigeli mahadsanid Stephen Christopher McAfee ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 26-kii December sanadkii 1996-dii waalidiintiisana waxaa lagu kala magacaabi jiray Susan oo hooyadiisa ah iyo Michael oo aabihiisa ah waxaana la dhalatay laba caruur ah oo iyagana lagu kala magacaabo Jonathan iyo Kate waxayna dhammaantood ku wada noolaayeen Macomb Township meel ammaan ah oo hodan ah oo ku taallo duleedka Detroit, Michigan ee dalka Mareykanka markii Stephen uu ku jiray dugsiga hoose waxaa laga helay xanuunka Asperger Syndrome cudurka Asperger Syndrome waa cillad koritaaneed oo ku dhaca maskaxda oo saameeya awoodda koritaanka qofka iyo la falgalka bulshada ku xeeran halka dadka qaba cudurkan laga yaabo inay yihiin kuwo bulsho ahaan qallafsan balse waxay badanaa yihiin kuwo caqli badan inkastoo uu qabay cudurkan haddana Stephen wuxuu rabay inuu ku noolaado noloshiisa si buuxda wuxuuna hibo u lahaa fanka iyo hal-abuurka asagoo sidoo kale aad u jeclaa tumidda organada iyo durbaanada marka la diyaarinayo heesaha Stephen ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa qof dabacsan akhlaaq wanaagsan oo naxariis badan asagoo had iyo jeer ka fogaan jiray wax walba oo dhib u keensan kara balse taasi ayaa noqonin nolol sii waarta taariikhda markay ku beegneed 10-kii March sanadkii 2016-ka Stephen ayaa joogay gurigooda abbaar 8 saac iyo qadar 30 daqiiqo oo habeennimo asaga iyo aabihiisa ayaa isla joogay guriga waxayna wada daawanayeen TV-ga balse qadar yar kadib Stephen aabihiisa ayaa aaday sariirtiisa asagoo ka seexday Stephen oo weli daawanaya TV-ga nasiib darro taasi ayaa noqon doonta aragtidii ugu dambeysay ee Stephen lagu arki doono nolol maalintii xigtay waxaa la soo kacay Stephen oo ka maqan guriga alaabtiisa gaarka ah ayaa weli ku jirtay qolkiisa oo ay ku jiraan jaajarkiisa Stephen weligiis meel ma aadin isagoo aan wadanin jaajarkiisa waxaa dhowr jeer la wacay telefoonkiisa laakiin nasiib darro waqtigaas wuu dansanaa telefoonka Stephen ayaa la sheegay inuu ku jiray barashada wadista baabuurta muuna haysanin gaari isaga u gaar ah iyo laysinka darawalnimada wuxuuna hooyadiis u raaci jiray magaalada si uu u soo barto wadista baabuurta waxa qoyskiisa walwalka ku badiyay ayaa ah in Stephen uu weligiis ka soo dhixin guriga isagoo aan la soo xiriirin qof ka mid ah qoyska intaa kadib xaaladda ayaa isku bedeshay mid aan la qiyaasi karin sidaa daraaddeed qoyskiisa ayaa bilaabeen inay ka raadiyaan dhammaan meelihii uu tegi jiray balse nasiib darro waa laga waayay meel walba oo lagu tuhunsanaa saddex maalmood ayaa ka soo wareegatay iyadoo aan la haynin wax calaamad ah oo muujinaya Stephen dhanka kale waalidiintiisa ayaa aad ugu murugoodeen iyagoo aan ogeyn waxa ku dhacay wiilkooda waxayna tageen xafiiska dambi baarista iyagoo ka gudbiyay warbixin ah inay la'yihiin wiilkooda waxayna sidoo kale baraha bulshada dhigeen sawiraantiisa iyagoo shacabka ka codsadeen inay ka caawiyaan baaritaanka loogu jiro Stephen qof kasta oo aqoon u lahaa wiilkan ayaa dhankiisa ka bilaabay raadinta loogu jiro Stephen qoyska ayaa intaa uga harin baarista dembigan waxayna kumanaan sawiraan ah u qaybiyeen dadkii ka agdhawaa nawaaxiga goobta ay degnaayeen balse waxba kama soo bixin baadi goobkaas aadka u weynaa dambi baarayaasha maxalliga ayaa xitaa ballan qaadeen inay ku abaalmarin doonaan kumanaan kun oo dollar qof walba oo keena macluumaadyo lagu baadigoobi karo Stephen Susan iyo Michael ayaa ka niyad jabin raadinta wiilkooda waxayna markan kireysteen dambi baar gaar ah si ugu yaraan u keeno wada sahli karta helitaanka wiilkooda laakiin nasiib darro tani ayaa sidoo kale ku soo dhammaatay fashil dadkii deegaanka ayaa bilaabeen inay wax iska weydiiyaan suurtagalnimada in Stephen uu xiriir la lahaa dad aan wanaagsanayn oo isticmaala daroogooyin iyadoo laga yaabo inay soo afjareen noloshiisa arrintan ayaa asxaabtiisa iyo qoyskiisa isku khilaafeen iyadoo qoyskiisa ay sheegeen in Stephen uu ahaa qof aad u wanaagsan oo daacad ah oo aan ku lug yeelan karin dadka isticmaala daroogooyinka ama geysta dambiyada balse markii waqti ka soo wareegay iyadoo aan si dhab ah loo ogaanin halka uu ku sugan yahay Stephen kiiskiisa ayaa isku bedelay inuu noqdo cool case cool case waa kiis meel la iska dhigay oo loo waayay caddeymo buuxdo balse waqti walba la furi karo marka ay soo ifbaxaan xogo ku saabsan kiiska
بشي أبريل سند لبودو كنت دبي التوانكا سند كدب مقناشا ستيفن عيدا مدد بباريستا ياو إماتي هوين الدائرة أو مقا عيدا كشاكتي إيفيت ماكدونال تاسو سلما فلانح داها أوقا دي سربادن أو كسابسن كيسكا ستيفن وحي بوليسكا أشاكتي إني ساحبك ذاكا عاويساي إنو ميلك لدوان أو كدوغو راديغا ميتكا ستيفن ماكافي was given information by the ex-girlfriend of Mr. Fiacco that Andrew had shot Stephen and that she helped in destroying the body. Andrew Fiacco ayaa aha saaxiibka ugu dhow oo u lahaa Stephen waxayna labadooda isbarteen iyagoo ku jiray dugsiga hoose waxayna saaxiibba ahaayeen muddo lagu qiyaasay 10 sano. Waxaa la sheegay inay aad isugu dhawaayeen iyagoo mar waliba aha saaxiib la isku xanto oo sinaba u kala harin waxayna wada qaybsan jireen wax walba oo noloshooda ah. tan iyo markii la waayay Stephen McAfee Andrew Fiacco ayaa muujinayay murugo asagoo soo dhigay bartiisa Facebook-ga qoraal uu ku sheegayo inuu aad ugu xiisay saaxiibkiisa wuxuuna u qornaa sidatan aad baan kugu xisnay saaxiib fadlan imaaw wuxuu waqti walba soo booqan jiray qoyska Stephen oo aad u murugaysan asagoo iska dhigaayo inuu la raadinayo wiilkooda balse taasi cagsigeeda wuxuu ogaa in Stephen aan nolol u arki doonin waxay dambi baariyaasha Hussein in sanadii 2016ka ay Andrew wareysteen laba jeer iyagoo wax ka weydiyay in wax ka ogyahay maqnaashaha saaxiibkiisa labadii jeerna wuxuu iska fogaayay inuu wax ka ogyahay kiiskan laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah maxaa ku kallifay inuu ficil noocan oo kale ah kula dhaqaaqo saaxiibkiisa ilaa yaraanta intaa kadib waxay booliska labadoodii u kaxiyeen xarunta dambi baarista waana markan markii ay bilaabeen inay furfuraan xogo badan oo ku saabsan kiiskan Andrew ayaa booliska u sheegay in abaar 3:00 subaxnimo ee habeenkii la waynayay uu soo wacay Stephen oo rabay inuu maandore ka iibsado isaga. Andrew ayaa u tagay Stephen wuxuuna ka soo qaaday gurigooda asagoo gaariga ku baakimay meel mugdi oo cidla ah ka hor inta ay gelin meel kayn ah si ay u kala iibsadaan daroogada. Balse sida uu sheegay Andrew, Stephen ayaa diiday inuu bixiyo lacagta uu ku iibsanay maandoriyaha. Andrew oo aad u xanaaqay ayaa rasaas ku furay saaxiibkiisa Stephen kadibna wuxuu ka cararay goobta. Andrew ayaa ku adkaystay inuu iska difaaciyo Stephen McAfee markii uu ku dhufanay rasaasta. Qirashada kadib booliska ayaa Andrew u kaxiyay laba goobood oo kala duwan oo lagu kala magacaabo Bruce Township iyo Ray Township waxayna booliska ka heleen laba qabri oo kala duwan oo ay ku jiraan haraadiga qof bini'aadam ah kuwaasoo la sheegay inuu ahaa haraadiga Stephen McAfee. Dhanka Bruce Township waxay booliska ka heleen lafaha iyo jaakadii uu xirnaa Stephen. Wixii markaas ka dambeeyey dambi baariyaasha ayaa heleen caddeymo ay dambi ugu soo oogi karaan Andrew waxayna isla markiiba ku soo oogeen dambiyo kala duwan oo la sheegay inay kala ahaayeen dil heerka darajada koowaad ah, isticmaalidda hub sharci darro ah iyo inuu been u sheegay booliska. Dhanka kale saaxiibtiisa Evett McDonald ayaa lagu soo oogay inay wax ka ogeyd dilka balse uu ku qasbay Andrew inay garab ka siiso markii uu duugayay meydka Stephen. Sanadii 2019ka ayaa maxkamad la soo taagay labadooda waxaana soo ifbaxday sir kale oo qarsooneed oo ku saabsan kiiskan. Ka hor inta aan la qaadin dacwada Evett McDonald ayaa heshiis qirasho ah la gashay maxkamadda waxayna ogolaatay inay ku marqaati furto Andrew waxayna maxkamadda u sheegtay in Andrew uu ka miseeray Stephen sababtoo ah wuxuu u maleynayay in iyada iyo Stephen uu ka dhexeeyo xiriir. Waxay sheegtay ka hor inta aan la waayin Stephen Andrew uu ku eedeeyay inay la seexatay Stephen waxaana meeshaas ka bilowday khilaaf soo dhexgalay iyada iyo Andrew. Intaa kadib dacwad oogaha ayaa adeegsaday marqaati furka iyo caddeymi ay maxkamadda ka hor sheegtay Evett si ay ugu caddayso dadweynaha in Andrew qorshihiisu ahaa inuu nafta dhaafiyo Stephen markii uu gaariga ku soo qaaday subaxaas iyo waxa sababay in Andrew uu hub u soo qaato Stephen. That's why he has to bring a gun. Because if you think in his voice that he's distressed and that you need to take your brother's gun, then why do you leave your house at 3:30 in the morning? Why do you pick him at 4 in the morning? Aragtidan ayaa iska kaashaday marqaati furka dhakhtarka oo muujiyay in xaglaha ay xabaduhu ka galeen jirka Stephen aanay ahayn fal isdifaacid ah sida Andrew uu ku andacooday. Wuxuu ku murag furay in Andrew uu Stephen laba jeer madaxa kaga dhuftay xabado, midda kalena uu kaga dhuftay caloosha. Waxaa intaa kadib hadallo kulul maxkamadda ku dhex maray qareenkii u doodayay Andrew iyo dhakhtarkii ku marqaati furay Andrew, taasoo markii dambe gaartay xaalad aad u xun.
dhanka kale Steven hooyadiisa ayaa maxkamadda ka hor cadeysay in uu mar Steven u sheegay in saaxiibkiisa Andrew uu uga hanjabay dil ugu dambeyn xirbeegtida ayaa go'aan ka gaartay kiiskan kadib markii uu soo jiitamay muddo 10 saacadood ah oo la isku horfadhiyay maxkamadda dhexdeeda waxay maxkamadda Andrew ku heshay dil heerka darajada labaad ah maadaama ay maxkamadda ku yaraadeen cadeymihii sababi lahaa in lagu rido xukun dil heerka darajada koowaad ah waxayna ugu dambeyn xirbeegtida Andrew ku xukumeen 10 ilaa 70 sano oo xarig ah balse inta aan la xukumin waxa uu maxkamadda ka hor sheegay asagoo ilmeenaya inuu aad ugu xiisay saaxiibkiisa asagoo hadalkiisa sii raaciyay inuu aad ugu xun yahay falkan uu sameeyay wuxuuna xafiis ka dalbaday qoyska Steven McAfee si kastaba ha ahaatee qoyska Steven ayaa ku tilmaameen inuu yahay qof aan saaxiibtinimada waxba ka aqoonin oo dhigmiirata ah awaalkiisana uu yahay in la mariyo isla waddadii uu mariyay Steven Christopher McAfee qoyska Steven ayaa ku qancin in maxkamadda ay Andrew ku xukunto xukunkan iyagoo taa cagsigeeda dalbadeen in lagu xukumo dil toogasho ah garsoorka ayaa aad ula yaabay sida qof saaxiibkiisa uu u geysan karo dil noocan oo kale ah waxayna sheegeen inuu geysan lahaa dilal kale oo ka daran kan hadda lagu soo qabtay hadday dambi baariyaasha ay gacanta ku soo dhigi lahaayeen Andrew ayaa lagu xukumay 10 ilaa 70 sano oo xarig ah taasoo la micno ah inuu xor noqon doonin ilaa ugu yaraan sanadda 2069 markaas uu jiro da'ahaan 70 sano dhanka kale Evett McDonald ayaa qayb yar ku leh dilkan waxayna maxkamadda ku xukuntay 1 sano oo xabsi ah iyadoo lagu soo oogay in booliska ka qarisay fal dambi ah oo ay wax ka ogeyd xaqiiqdii waa wax laga xumaado in qof aku kalsooneed uu kugu sameeyo ficil kan oo kale ah waana waxa ku dhacay Steven wuxuuna bartilmaameed u noqday qof uu islaha dhaawac kuma geysan doono waxay qaadan doontaa waqti dheer inta ay qoyskiisa ka soo kabanayaan musiibadan ku habsatay wiilkooda waxaana intaas nagu eg muuqaalkeenni maanta